السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلا وعنو ونكسن دا وضيال كسو دوا دا برنامج كالصومالي سياسة دا وسيطو ساعت كغالة سعوتان براها ينو كلين اي فيسبوك اي يوتيوب كي برنامج كاوح ينو كسو قادن دو ناقض بحساسيا او بادن انت بادن حالة دي وقدن بي دو رشاد الدل كي عقب دا هرتاجن عبدي حاشي او دعوت علوسك قد بي رئيس الوزارة الروبلي يو الشركي بريد لغو باقي او اي سورة قلت هاي ان nabad iyo nolol waxa fashil xoogan uu ka soo gaaray dhaqdhaqaaq ay ka waday dhusmareeb iyo halkaas oo mucaaradka ay ku sii xoogeysanayaan ciidanka xoogga dalkana waxay isku hareereeyeen qaybo kamid ah xarar dheere halkaas oo ay doonayaan in gudaha ay u galaan sidoo kale waxaan eegi doonaa laba arin oo u fududeynaya madaxweyne farmaajo in uu ka dhabeeyo rajadiisa siyaasadeed hadaba maxay kala yihiin waan eegi doonaa haddu eba karaali noqdo hadii ay tahay markii ugu horeysay channel-kani YouTube-ka aad soo booqatay subscribe saar gambaleelka furo like saar share ta iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto anaga ilaabin sidoo kale barta aynu ku leenahay Facebook like iyo follow bade asxaabtaadana u sii share garay muqaalada halkaas aan soo dhigno inta badan wararkeena iyo barnaamijyadeena halka ayaan ka tabin doonaa dhawaan hadduu eba karaali noqdo kumanaanka kun ee saaxiibada nagu la ahna halka qayb ka noqo waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijka marka la eego doorashooyinka 27 ee ugu dambeeyay ka socday Soomaaliya waxa ay ahaayeen kuwa si halhaleel leh ku bilaawday inkastoo mucaaradka iyo muxaafidka loolan culus uu ka dhaxeeyo haddana dhinaca kale waxa soo ifbaxay caqabado aad u waaweyn oo xalka gaaris rasmi ah u baahan gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo xalay ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho oo waxqabadkiisa lagu soo bandhigayay ayna ka qayb galeen siyaasiin iyo aqoonyahanno ayaa dacwad culus ka gudbiyay ra'iisul wasaaraha dacwadaas oo ku wajahan shacabka Soomaaliyeed isagoona qarxiyay sir badan oo la xiriirta madaxweyne Farmaajo oo si bahdil leh ula dhaqmay dhowr jeer oo uu la kulmay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa si kulul eedeen ugu jeediyay madaxda ugu sareysa dalka gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si gaar ah waxa uu dhaliilay qorshaha hirgelinta doorashada Soomaaliya ee garwadeenka uu ka yahay ra'iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ka oo ku tilmaamay mid ballanba badan oo uu ka qaaday uga baxay waxa uu Cabdi Xaashi Cabdullaahi sheegay inaysan doorashada gudoonka guddiga doorashada ee gobolada Waqooyi ee Bari dhacaysa xerada Afisiyoonina lagu balansan yahay aysan ka qayb gali doonin ama dib loo dhigo Cabdi Xaashi ayaa sheegay in xal raadintooda laga dhigay mid cagta la mariyay Roblana awooddiisa wax ka baxsan isticmaalay dhinaca kale gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa eedeen u jeediyay madaxweyne Farmaajo oo arrinta doorashada gobolada Waqooyi dhowr jeer hagardaamiyay sida uu hadalka u dhigay aniga oo 10 barqanimo xafiiskayga fadhiya waxaa ii yeeray madaxweyne Farmaajo markii aan u tagnay aniga iyo Mursal ayuu nagu yiri in yar isuga waan soo kaadinayaa Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa sidaas yiri xaaladda doorashada gobolada Waqooyi ayaan la ogeyn halka ay ku dambeyn karto waxaana uu tilmaamay madaxweyne Farmaajo in marin habaabin xagga warbaahinta ah uu sameeyo dhowr jeer oo ay kulmeenna uu arkay dhalinyaro kaamirooyin wata oo sawirro ka qaadanaya muuqaalana ka duubaya kuwa oo durbadiiba ka sii daynaya muuqaalka telefishinka qaranka islamarkaana hadalka halka uu u jeeda maahayna dhinac kale loo jeedinayo wuxuuna tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu caqabad ku yahay hannaanka doorasho ee gobolada Waqooyi isagoo sidoo kale sheegay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in ballamo badan uu ka baxay isla markaana aysan suuragal ahayn in doorasho ay ka dhacdo bari oo sabti ah xerada Afisiyoone nabad iyo nolol waxaa fashil uu ka soo gaaray dhaqdhaqaaq ay ka wadeen magaalada dhusmareeb iyadoo halkaasi mucaaradka ay ku xoogeysanayaan waxaa weli saxmad siyaasadeed ay ka taagan tahay magaalada madaxda maamulka galmudug ee dhusmareeb halkaas oo doorashada aqalka sare la filayo maalmahan soo aadan inay ka bilaabato kulan ay yeesheen dhaqanka beeshcayir ayaa ka hor yimid in kursiga aqalka sare laga horjoogsado musharaxiinta u taagan qabashada kursigaasi loona xiro hal shaqsi oo weliba ah Cabdi Xakiin Macalin Axmed oo horey u ahaa xildhibaan golaha shacabka ka tirsan Jawaahir Axmed Cilmi ayaa iyadoo dadaal badan u gashay in ay ku soo laabato aqalka sare lamana oga hamigeeda inuu rumoobi doono iyo in daaqada ay ka bixi doonto dhammaan waxgaradka beesha cayir markaad eegto siday ula jaanqaadayaan xaaladda siyaasadda
talaabadan waxay ku sheegeen inay tahay mid ay ka dhalan karto cawaaqib xumo waxaana madaxda galmudug ay uga digeen in talaabadaasi aan lagu dhaqaaqin taasi oo kuraasta qaar shaki gelin karta shakhsiyaadka ku soo bixi doona odayaasha beesha cayir ayaa sheegay in kursiga uu ka dhexeeyo dhammaan dadka u dhashay beesha shakhsiyanna aan dad loogu xiri karin cid walba oo buuxin karta shuruuddana ay u furan tahay inay u tartanto ugu dambeyn odayaashan ayaa sheegay in shaqsigii kursigaas loo dhaco aysan u aqoonsan doonin senator aqalka sare ku matal cayir sidoo kalena waxaa ka yimaada madaxda galmudug ay qaadi doonaan mas-uuliyadda hadalkan ka soo baxay beeshan iyo waxgaradkeeda oo lagu daray hanjawaadii musharax xaaf sidee madaxda galmudug ugu dhiiran karaan tallaabo ay qaadaan oo ay villa soomaaliya garab ku siinayaan kulamo gaargaara ayaa dhuusa mareybka socda axmed ducaale geela xaaf iyo qoorqoor kulan ay yeesheen waa uu soo fashilmay cabdi qayb diid furanta dagaalka ayuu ku sugan yahay laakiin waxa uu ku labqawoojisanayaa in kursigiisa gacanta uu ugu jiro madaxweyne qoorqoor wuxuu u muuqdaa inuu noqonayo dheregii labada dhinac ka gubtay ee markaasi villa soomaaliya dhinac ay ka cadaadinayso mucaaradkana dhinaca kale cadaadis xoog leh ay uga hayaan isla wararka galmudug la xiriira ayaynu ku guda jirnaaye ciidanka xoogga dalka ayaa isku hareereeyey degmada xarardheere oo muddo sannado ah gacanta ugu jirta ururka al-shabaab wararka inaga soo gaaraya gobolka mudug ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo deegaanada xeebta ah iyadoo dadka deegaanka cabsi xooggan ay soo wajahday ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta galmudug ayaa saakay gaaray deegaano ay ka mid yihiin miliqo dabagallo ceel cabdi iyo kuwo kale kuwaasi oo hoostaga degmada xarardheer ee gobolka mudug oo la dhihi karo waxay tahay goobta ugu weyn ee al-shabaab ay ka haystaan maamulka galmudug saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa u sheegay warbaahinta in ciidanka uu kusii jeedo xarardheere jenaraal biixi taliyaha ciidanka dhulka iyo wasiir axmed macne fiqi wasiirka amniga maamulka galmudug ayaa sheegay in al-shabaab iyo hogaamiyaashooda ay bilaabeen inay ka firxdaan halkaasi waxaa in ka badan 10 sano ay al-shabaab ka talinayaan degmada xarardheere lamana oga ciidanka hareereeyey in ay si fudud halkaasi ku geli doonaan iyo kale tani markii ay gacanta ku dhigeen ciidanka hubanta amaara waxaa muuqanaysay al-shabaab awooddoodii gobolka in hoos loo dhigay waxaana sidoo kale loo arkaa in al-shabaab haddii ay lumiyaan xarardheere ay noqonayso inay ka quustaan dhaqdhaqaaq xooggan inay ku yeeshaan maamulka galmudug mar kale haddii aynu eegno xaaladda doorasho ee dalkana qodobada kale aan idinkaga hayno madaxweyne farmaajo laba arrin ayaa u suuragelin karta inuu ka dhabeeyo rajadiisa siyaasadeed haddii mucaaradka isbeddel aysan sameyn farmaajo 4 sano ee ugu dambeysay waxa uu ahaa nin aamusnaanta ugu kaalmeeyey dhammaanba dadka dhaliila siyaasaddiisa waxaana uu khudbado jeedinayay oo keliya marka munaasabadaha uu yimaado weerar ayuunu ku qaadayay kuwa mucaaradka ku ah taasi waxaa laga dhadhansaday inay tahay inuu daniisa gaarka iska watay kuwa buuqa wada ee warbaahinta taagan 24 saacna uusan waxba ka soo qaadin madaxweyne farmaajo labada arrin ee caawin karta waxa ay tahay kow in uu gacanta ku haysto galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed oo celcelis ahaan uu ka heli karo 100 xildhibaan haddii taasi ay u suuragasho waxaa dhabarjab ay ku tahay mucaaradka waxaana kuu daliila warar soo baxaya oo sheegaya in golaha midooda musharaxiinta walaac gaara ay ka qabaan in madaxweyne farmaajo rajadiisa siyaasadeed ay sare u soo kacdo iyaguna dhiiqo siyaasadeed ay lugaha la galaan arrinta labaad ee caawin karta madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxa ay tahay iyadoo taageero xooggan uu ka heli karo dowladda qatar qatar saaxiib dhow ayay la ahayd 4 sano ee ugu dambeysay maadaama dowlad qani ah ay tahay waxaa suuragal ah in lacag $1,000,000,000 ay ku bixiso dib u soo laabashada madaxweyne farmaajo halka mucaaradka dhigoodana marka la eego imaaraadka ilaa iyo iminka inta la ogsoon yahay lacagaha uusan usoo fasixin oo uu ku wareersan yahay siyaasiga ay ku go'aansan doonaan oo ay taageeri doonaan ama saddexda siyaasi ama labada siyaasi ee ugu saameynta badan sidii ay u daba fariisan lahaayeen lacagana ay ugu arqin lahaayeen farmaajo inkastoo uu noqon karo madaxweynihii ugu horreeyey ee dib loo doortay haddana dadka qaar waxay u arkaan haddii la doorto madaxweyne farmaajo in dalka qalalaase horle uu geli karo doorashooyinka waxay noqon doonaan kuwa daahfuran laakiin xildhibaanada soo baxaya haddii nabad iyo nolol ay u bataan waxa ay noqonaysaa inay alaabtooda xirxirtaan guud ahaanba golaha midooda musharaxiinta
magaalada muqdisho doorashooyinka gobollada waqooyi iyo kuwa banaadiriga ayay isku dayaysaa villa soomaaliya in saameyn ay ku yeelato inkastoo rafashadii ugu dambeysay uu sameynayo cabdi xaashi cabdulaahi guud ahaanna waa naga intaa barnaamijka soomaaliya ee siyaasadda sidoo kale waxaad ka daawan kartaa barnaamijkan barta aynu ku leenahay facebooka si oo like iyo followba aad saari karto intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga nabadgelyo